waan sidii malab mar qura adiga ay mudsaday hadaa miray ruuxda miiray ma gaabsadayoon markaga tegin haddaan mayayri mid kala shalay madaxa ku suray maniyo uba inaan ka maarma muugtahay anigu ka maarma muugtahay جعيل متلو ممير دلو ما دي سينما هلا عشادو هدا دي قميس دي بين مرد نفسي قمال واد متي ستي موقاقا حتى نو مهجيري ما انكي غنقو مسالة دي غي هدا ايقا ميري محبادا ماروهي ايقا ميري محبادا kale kale halkan imo kale sidee wax u jiraan meeshaan maxad ka sameeyneysaana kaliya xabiibtu waxaan u imaaday inaan ku heeso waan la socdaa marwaasada inay ku waday meesha dheemanka ay ku geysay kadibna dhaga qurux badan ay ku soo gadeey war hadalkaaga hoos u dhig aniga maanta hor may dabagalays ha dabcan dabagalan kugu haya noloshaada inta ka dhiman waan ku dabasocanaya iyo ma masiibada igilisay ma kugu filnaa weesan ay sheeg iyo qe waxaas waxa ka weyn aniga masiibada maskaxdeeda ku beeran adiga ma waxaad ka xishoonaysaa in lagu dhaho ninka murada ka shaqeeya wiilkiisa ku guursaday intaas ma ka xishoonaysaane wariya labolabada aad ku hadlaysid aniga iga jooji middeeda kale ani adiga isku leebar ma nihin qof kugu leebara waa inaad raadsataa mar dambana isku dayn wejigeega inaad soo hor istaagtid ma fahantay dallaaan ayaa ku haysata adiga waa inaad dan yeelataa handaa adiga aniga i jeceshahay dhaadhaanyo adiga haddaan ku jeclahay saddex beri kadib maxaan u guursanayaa si fiican ii dhegeysa akhbaar xunan kuu hayaa fariid wax walbawaa uu arkay magaaladana waa uu ka tagay adigana laguma guursanayo fariidna lagama yaabo dib dambe inuu ugu soo laabta magaalada marka niidaada waxaas ka saar muxuu arkay fariid muxuuna og yahay ama wuxuu og yahay aniga inaad xoog igu shubinayso wax walban aniga ayaa u sheegaayo dabcan asaga wuu baxay wuu maseere qofku qofkuu jecel yahana wuu u maseeraa xanaaqa markuu ka soo deganaana u sheegaayo waan ka xumahay niyad xumo ayaa ku gashay rajana way ku gashay waxaad isdhaahda adiga labadooda way kala hareen adiga naftaada aada ugu qalsoon tahay miya ha haddii ay fududtaa aniga in layska ka iloobo adigaaba mar hore iyo iloobi lahaa maantuna haddii aad taagnaato soo ma daalaysid shaqadeedaa sidaas noqotay lacag maa bilaash lagugu siina haddaadan shaqaysan waa runtaa su-aal caadi aan iskakaa weydiiyaa haddaba ayaan ku sii mashquulnaalaha kuu fudeeya mar kalaan is arki doonaaya waayahay waan is arki doonaa habeen lamid a aisha igara hal noqo aniga badrooniga run ahaantii baan ka xanaajiyey balse waxaan rajeynaya inuusan ka cadgoosan wa iga cadgoosanayaa maxaa yeel kafateerida dhan way dhahay nadiifi laakiin aniga waxuma arko maxaa yeel waa la qabsada moogtaa allah allah aw tirtirihii anigaad nadiifinaya meeshan oo dhane maxaa samayn rabtaane adigaan ku caawinayaano ilan badroonigaaga anigaa ka xanaajiyey waa inaan ku caawiyaa kharii khasaaro wada qaybsanaynaa dhab may kaa tahayna adiga ha waayahay anigana miisaskan tirtiraaya adiga waxaa caddaatay inaad dadaal badan tahay xalaal caleegayaaqay
kan goorma laabane ma kan anaga hata fartiina no xisay fartiin yaa way waa aanu geega meenayga fariskeega runti faras ma leedahayna ha adigoo ma tan itus kartaa ha waan ku tusinayaa bal ka war dadka shaashada sawirka jaceladooda ayay saartaan laakiin adiga faraskaaga saarate aniga amalada jaceel shaqo kuma leediyaa adiga qatar aniga ayaa soo koriyay hooyadiis markii dhashay dhimatay way umul raacda miyaa hooyadiis haa dabcan markii ay hooyadiis dhimatana qof binaadan inuu ka soo agdhowada wuu diiday xitaa murada fardaha joogay dadkuna wuu diiday qof walba arrin aad u adag soo maaheenne way adkeed aad bay u adkeed laakiinse waxaan u koriyay sidii canugay inuu yahay oo kale cidladu waan ka dhooray waan u cabsaday marmarka qaarna moorada ayaan la seexanaya isaga gacanteedaan ku soo koriyay mararka qaarna masaasad ayaan caanaha ku siin jiray run ahaa masaasad ma caano ku siinaysay hooy la-aanteeda waa xanuun inuu caano helanna waa qasab jaceyl koolkoolin markuu yaraa intaas ayuu u baahnaa aniguna waxaan isku dayay intaan awoodi kara inaan siiyo kadibna anigu way la qabsaday anigu keliya u yaqaanaa keligeygu i jeclaaday maalinta ugu horreysa in dushiisa fuulay canug jooga maradeeda wuxuu yidhi yuu ku dilin iska ilaalay xitaa ninka maradeeda jooga wuxuu yidhi ma ku jeclaanaayo aniguna waxaan ku yidhi wuu jeclaanayaa waxay dhaheen wuu ku kaltuuraayaa anigana waxaan ku yidhi maya faraskan anigaa iska leh anigaana magac u bixiyaan ku yidhi isdajoo kubalaya falashteele maloobad oo quluxlu badneed oo indheel caddaanka ahay isdaji taltiib oo kubal yalaale kash isdaji ha taltiib qadala tahay walaahu caliim muusan i kala turin wuu jeclaa magaciisna maalinta ugu horreeyey fartiin ayaan ka dhigay sheeko qurux badan waa aaday u fiican tahay ninka mooradiina ka shaqaynaa cunugiisa dhibaato ma kuu arkaayeen adiga waxba igama gelin hadduu dhibaato i arko haye kaalehe shaaha mutaysatay aan ku dhahay inta imuu kaale way kanaa gacantaada kama gooyo ohe jaakadaadaan ku siiye laakiin hadduu qabo ku haya adiga hayso maya aniga okayaan ahay haye reerkaaga aaway hooyaday aabbahe way dhinteen oh waan ka xumaa iga raali noqo runaanta waa iska kaa weydiiyo keliya qaladna ii fahmin dhib ma laha noloshaab saaska ah aniga keligaa noloshayda maareeyo farkaloog ayaan bartay iskuulaan soo dhigtay eeyahaas ayaan korsaday baararkaana waan ka shaqeeyaa heese ma baratay codkayga ma xumo laakiin waan heesi karaa aniga firfircoonnidaadaan jeclaystay nolosha ayaa i bartay inaan firfircoonaado maxaa yeele meel walbo aad tegayso waxaa loo baahanyaa inaad tahay qof firfircoon si aad dadka uula qabsatay dabeecad wanaagsan maxaa samaynayd haddii lacag haysato aniga haddaan lacag badan haysan lahaa waxaan fur lahaa meesha eeyaha lagu xanaaneeyo iyo dadka masaakiinta oo derbiyada jiifo kulligood waan xanaaneyn lahaay weliba waxaan u fur lahaa meel weyn oo ay ku baashaalaan oo baqaar oo kaleeta haa
كافيتيريا قرح بدن حتى وانو سميسن لها سيد دتكاسيتي قفل بحي قلبي اسكسو كافيتيريا اسقو خره او ugu dhex sameystano saasan yeeli laha ma jiraan qalbigaa wax ka soo gooy aniga waxaan jeclaa dadka waxa jecelin in aanu sameeyo aniga waxaan sameyn laha hata macmacaan cusub oo dadka dhan ay jecelin kafirteerida markay aan furto dadka ay imaada ayaan siin laha waan ka gadan laha bal ka waran dadka qaar kood isbeddel hadisan rabin dadka qaar kood hadii ay jecelin dhaqankooda hore inay ku taagnaadaan soo laga meeyo markaas farxad inay helaan si walba ay hadda saxan tahay binaadkuna way isbeddelayaan gabadheedi weli ma seexan miyaana katiinkan aad ayuu u qurux badan yahay arooska marka lagu xirana aad ayaad ugu soo baxaysaa dharkan ku soo bixi doono go'aankiisa beri ayaan gaaraya ooy asaada markaas ayay ii gadaysaa ayada kulay go'aankaaga adigaa iska leh Fariid ma la hadashayna wax yar ka hor ayaan la hadlay waa arin fiican xilligan waa habeen saq dhexe waa daalantay macantadaydi ii seexo waan seexanayaa habeen wanaagsan habeen la mid ah kori hoos arooskan wuu dhacayaa wax walba ha igu qaadato hanta arooskan waa inuu dhacaa riyada iyo runta laba ayay kala yihiin laakiinse midaas waa riyadeeda lacag meeqaa ku qaadanayaana aniga gurigayga karadiisa ayaanba si dhib leh ku bixiyaa waaye adiga aan ku weydiiye riyadaada maxay tahay aniga wax riyaan leeyahay ma jirto maxaa ka wadaa weligaa riyo ma yeelanin waan lahaan jiray balse hadirtaan waan ilaabay si walbo ay ahaato aniga hadirtaan ma riyoodo waxbana kuma hamiyo dhakhtarka oo xayawaanaadka markii aan tageyne waxaad dhahday maalin xun ayaan soo maray marka riyooyinka wax burburi maalinta xun miya iga raali noqo waxaan laigu talgelinaan galay mama muhiim maahan haw bixin iskadaa yaqi adi faraantigiiaba fartaada ku sawiran wili aniga adiga haddaan ahaan lahaa intanaa kaleeta gacanta ka qabsado aan antaaki toos ula aadi lahaa ayaan ku dhahay wixii burburay ahaa burburaan riyo cusub ayaanba iska dhisan lahaa aniga inda adeegan samayn lahaano runaantii gabar kaftan badanaa tahay aan dhahna kaftan waay xataa laakiin nolosha caadigaa mar walba xanuun ayay leedahay dhaawacyo badan ayay dadku u geysataa okay aada umahadsantaa maadaama aad uqii lama saxdaiga mudan okay is arag dan buu xiisa waa yahay gurigaaga aan ku geeyo haddii kale niidii ma tegayso gaarigeen hoteelka u yaalaa maya maya aniga gurigay inta dhow lee waayno middeed kale raashinkan kulaal jidka igu sugaysa aan wadaano waan gartay ma ku raaci kara marka laakiin niyadeedi ma degayso halkan waa istanbul wax walbaa laga fashaa lugta waa u bartay laakiin hadda i raacayso waa nagoolaha soo bax waan ku raacayaa adiga antaaki ayaad ka imaatay saa usoo socota haddana kafateeriyada igu imaatay hoteelkaa tagtay daal ma dareemo sid miyaana adiga markaan adiga ku arkay ayaa normal noqday okay waa taasaa moorada aniga ku xaroodo ma jeedido waa meel qurux badane mahadsaned hay kaale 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 gabadheedii qorax leeyaa tahay mugta kaale kaale waxaan ku siinaa intii imo intii imo hadaba mahadsaned yaa is arag dambe habeen wanaagsan habeen la mid ah waxaad ku maasan tahay
وايجا يا أخي هذا نمر كلا نحريس لن مبليه ذين بو كرنت ظهراك قوي نيسين أنا سردوه وهذا ما سنتا فريد ورالكي هذا ما سنتا يا أذيك سيتا هنا سلطانة زادة هذا نوي كسودرت السوما بل فير وحوكو هاد الله ورالكا سردوه حتى ما دي سدمع حبتك يقلي صوغ الوال هذا ما سنتا كسودو هذا ما سنتا ورالكي مدام خوشيه وهذا سودة لسي لكن يا وانا تاكي انا كولاتو ناي وهرين وانا نستا اروس كنا باجستان ان ام لي نايبي ادغيسو اديك موالنت مسو فيوده ما حد كو هدل سانا اروس كانا غوان ديارين ولال حد بي ديغيسو غوان ايان كاري لكن يا وندان ان ان غورسدو ما حد كو هدل سانا أديك موالنتي مساني كأمله، وام حد أخن قد كودخ ميسو. ولال إديجيسو أنا كمدة حي خارج هذا بور كام بدني كده. إديجيسو، متدر كور أيان أركا أبه يهودي استقالة، بل سمانت أيان أركا أنيكا. أديك مدة هذا أيان كوارك أديكا. هلو، يان هذا لا يانا. أديك جيني ما خبتا. هودي إذا ماركنا وي والا ربتا. أنا كروح أن كوشة يا ولال روح أن يسندي يكرين. إدغيس صاحبو أنا قاتلكوا هاي أرنتان كفتن ماهن وغور غور كن ديلمان ورهاد تيد كل واحد وقتها خفتن يرنتين إلى حضرتن آيات جعل إسلسو جلسين موح يرو إيزي آيات كوكل تجسان ها ولال ولالو ما حد كودا أنا كم مرة بو إنن قلبي كاجبي أما بأذيع كم مرجيو احترام كأنا مرة بينا كوجد بأعداد كيدا دسيتر هذا ما حد هذا كالي سميه واحد سميه سيكور تاغن ورهيدا ايديغيس قفكي كوارك وعسليه قفكان قبدا واي قيانتي فريد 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 سيفي عن ايديغيس وحنكو ديلا سيدا هفالين أرينك أسك هذا المتاعن صاحبه. عند أذك ويك خيانت سما. فريدو ويس مسألة هيدين صاحبه ما دام اللي بدينا أصله سكرتين وبريا. ويس مسي. إنديه كان قاركي. سيدان فريد. إنديه كان قاركي أنك ضاعه. وهي خيانتي. أنا خفت أسويك صدمة ماتي. إيش يقول الله ديرتان؟ أنا ما هكلا سمي لها. هندن مقرص هذا دير.
هدي أنت أجنا هدي أنت عادي هاي أركن كل بدر يقول حمد يا يقول هذاي حالة ذي ما في عنا أوكي ولا أركي جيو واحد وقعت مرة ولا أركي جينو قرب كأجي تبيع حسادة محاد عيو المساعة نبهان توردو أكو في عن صومها إيه في عنا لها إذا عندنا نشد أدو كل هدان كارليس نقول لها محاكو قدع حسادة وام حايد دبك قدعها كشدا نباتدو كويس محايتها عدنان عررتين أن كادليا معنى أذيك أذ أباه أطاي بلق وحدوني إن أقل جلان وأكن فريد مكمل لما هاي مالك بحيل جران معي سداسي نقول عدي فريد وانوين كعك أسي أسكله أكو جورسنا يو إتو جورسنا يمشو تجايبه إن كيج أنا جا أكلي إنه جو أنا جا قاطع أيام بري من دوني قصر جري إنه بربر ناكلن إيه لكن هالكن أقلان معيو dadka kalena inuu dulmi aaniga ogolaan waayo wuliba handeen inuu dulmi ku sameeyo midan ogolaanaya ma aha adiga ku sheega handa in la dulminaayo aaniga gabadhaas handa ma nacb tan kale labadooda ayaa sheekadu dhaxtaala waxay ku heshiyeen markii inanka warsugno weeyaan anaga inaan ku hor orodna ma arimoodan ina fargashna ma handa naag adag weeyaan ninka jeclaatana gacan ayay ku dhigeysa waa sidayd oo kale waxaan ku jeclaaday iyada handa isku dhaqan baba noon isku ekaanay bal fikir adiga handa aniga oo kale waxad ka garanaysaa inay tahay waligi aniga kugu dhigana imsa goor wax dhigayna burburay gurigana burbur la soo moogid laakiin sana diidayta umar walba ku daba socday bal imika eeg handa isku nooc ayaanu nahay qofka bilaadniga qofku ka maarin waa maaha taas macneeda inuu farxad ku heesto adiga xaqiiqa farxad kuma haysatid هل مالك كلي سكتي إن أتكفي كرتي دوحة علماء الناير ربان وإن أتكفي كرتي مالك تقشين إلا إيه مانتا إيهن كفي كري يعني بام بدنا نفتي إذا بسي كفي كرتي علماء كلا فريد وحبا إيه خرن إياوا أذي قفك إيه قفت سكو وقيانتي قفكو دونها هذا مكالا جعشا مكالا جعشا محاكالا جيدانا ورهده قفك سوى الدنبيلي دنبيقي أو قلينا عقابتي سوى أمرايا إلا المساكين تسهن دال الله كلي قيد الدنبي مرحب مرحب بيكي سوى أرنت أساني يجي نقدر حيسا قفك لو بنادي المرة بنا صوفر كشتا فريد أنيك وحمية ديكي خريني سانا أذيك موغيس مية دو قفتا أنيك ولالكا جينا نهاي دانتا هدي اي بدا حتى وحان ديارو احل لبداس قفوت انتاقيو ايدل انام كو عيبه ايو ادنا كلمة تشناي واكو بريا ايشيك شرف نوم اهان قفنا عيبه سنورال هاوارون تادا انا قواحس شرف نوم اهان داد شرف لعيان ناي هندانا هو ايدي ذا اروس اي دياري نيسا انا قن هل كان قف جيني كل عي عمل ويكا قفانا يدي هندن بيقى ملحن واتو ما hoyadeena adiga ma walan tahay niyo wax ay ku ogtay haba yaratay ma jirto hoyade nolosheeda markii horeba ayada soo diyaarisay handana markii horeba ayada ay ugu soo talagashay waxay ku tiri gabadhaan ay jeclaan doonta walaal adiga xitaa ibro aad jeclayd aad iyo aad isku jeclaadeen maxaa dhahay ayada la soo midi kalgeen leeman gursayid soo kuma diin aha ani way dhahday warantada hay way ku tiri kadibna maxaa kala dhahay maro azada nafteedu kali ayay ku kalsoon tahay arasku wuxuu doonaa islaada balse wuu soo laabanaya mar walba hooyadeedu uma soconaa wax walba ay darabto wiilkii miyaa ka hormaaday hooyadeeda warkeedan diiday ya
نولشين بين أي كودسنت هذا نسيت أكله دد وين أيانا نولشين جوانا كجيرنو أنسى ميسنا وحنا ربنا إجرا النخولال أتيك أكل مرة بين النخضة هذا وحكة دبنا نولشين كار كان وضنايا سوريرس نولو بهنا وقتهاينا aniga hadan booska ku jirto ku jir lahaa na kala gacanta ka qabsan lahaa antaak intaan la tago aan dhilay na kala guursanaaya wax qasmaay ha qasmaan balaana aragno